badbaadi naftaada iyo nafaha kale ee binaadanka aad ku dhex nooshahay. Kawaantow xanuunka COVID-19 amba coronavirus isku day tallaabooyinka ka hortaga inaad yeesho maqasho oo aad qaadato. Markasta taxadir muuji, looma baahna dhaqdhaqaaq kasta iyo isu socod kasta oo aan muhiim ahayn. Jooji isaga gudubka gobollada, waddamada iyo weliba degmooyinka, xaafadaha iyo guryaha kala duwan ee aad ku nooshahay. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo uu joogo waxaa ku waajiba inuu raaco tallaabooyinka ay soo saaraan iyo go'aamada kala duwan ee ay soo saaraan dowladaha kala duwan ee ay ka mid yihiin Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Raac tallaabooyinka ay soo saarayaan meelaha aad joogto ama aad ka mid tahay, sida dowladda Soomaaliland, dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya, dowlad deegaanka iyo sidoo kale waddanka Kenya. Ilaali naftaada, ka taxadir, isla markaana raac tallaabooyinka ay soo saarayaan mas-uuliyiinta gobollada, degmooyinka iyo weliba meel kasta oo aad ku sugan tahay. Sidoo kale, fariintan wacyigelinta waxaan u gaarsiineynaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwan, kala dowladaha, kala waddamada iyo sidoo kale ku kala nool qaaradaha Yurub, Ameerika, Aasiya, waddamada Carabta iyo meel kasta oo muuqayagu iyo maqalkaygu idinka soo gaadhayo. Isticmaalka kahortaga waxaa ka mid ah kahortaga dabiiciga sida lindhanaanta, toonta, saliid xamaasuuda, dabka iyo cadceedda oo aad u dhigayso dharka aad xidhan tahay iyo alaabta. Raac fariimaha dhakhaatiirta kala duwan ee hadlaya amba sheegaya. Jooji dhagaadayka Soomaalidu ay ku caanka tahay si aanad u qaanin xanuunka coronavirus. Waa dantaada ka feejignow, ilaali, waana wax diiniyana inaad raacdo tallaabooyinka xilliyada gaarka la qaadayo iyo mas-uuliyiinta xilliyada ay sheegayaan. Intaba la soco waxaa si fudud uu gudbi karaa, isla markaana aad u qaadsiin kartaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Xumadda ama xanuunka haddii aad isku aragto, isku day inaad iskarantiimayso, isku xidho meelo gaara, isla markaana la xidhiidho dhakhaatiir halka kuugu dhow amba goob caafimaad ee ugu horreysa ee aad gaadhayso.